gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Tobdheer mudane Maxamuud Xasan Sale Bandoob oo kula hadlay xarunta xisbiga wadan ee magaalada Burco warfidiyanada ayaa waxa uu dhaliilay xoogan u soo jeediyay maayarka degmada Burco iyo golaha deegaanka oo ku dhaliilay gabi ahaanba inay ka gaabiyeen mas'uuliyadkii wax qabada bulshada gobolka Tobdheer ay dooratay. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah ula hadlay duqa degmada Burco waxana ka mid ah hadaladiisii gobolkeena Tobdheer degmadeena Burco aynu maanta ku suganahay. Gobolkeena waa gobol ballaaran 14 degmoon ka kooban yahay. Degmadeena ugu weynna waa Burco degmada doorashada ah. Maanta degmadeena Burco waa degmada ugu hooseysa xagga nadaafada. Qashinkii iyo bay saddex yaalo qudradii caanihi iyo hilibki. Waa arkiisan hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibada hilibka fadhiyay. In ay sheegeen in hilibkoodii uu dhamaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii dabatina laga iibsan waayay. Magaalada waxa ka daay roobab, meel kasta waxa fadhiistay biyihii, waxa isku darsamay biyihii roobka cirka iyo bulaacadihii. Guri kasta hortiisana waxa hortaala bulaacad baa ka buuxday. Cidda mas-uuliyadda iska leh oo dawladda hoose weey ee loo baahan yahay wax ka qabta. ODB-yada la dayacay ee la daadiyay ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo waxa la dejiyay dad ODB-ya oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyadda qaadaysay waxa weeye waa dawladda hoose weeye. Kaaga darane waxa loo dejiyay qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilibjilib loo dejiyay, waxaana ka mas-uulay mas-uuliyadda qaaday maarka Burco. Geesta kale Master Dooba gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Tobdheer ayaa waxa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ku baaqay inay ka qaadan kootada si loola xisaabtami karo maayarada Soomaaliland. Markii hore golaha deegaanka waxa ay baawar sheereen, waxba la sheergareen jiray 22 xildhibaan baa la doortay. 22 ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo degmada Burco laga qabanayo, laakiin hadda waxa la siiyay maayarka kaliya awoodda leh. Maayarkiina meesha wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suudan u maamusho. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabateynta, toosna loogu ogolaado inay gutaan waajibaadkooda sharci ah. Waxaan ugu baaqayaa hantidowrka guud ee qaranka in dowladda hoose degmada Burco la xisaabtamo oo loo soo diro odhad baaritaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyay cashuurtii dadka laga qaaday. Gudoomiye Maxamuud Xasan Sale Bandoob oo hadalka sii wata ayaa waxa weydiiyay duqa degmada Burco halka ay ku baxday dhaqaalihii loogu talagalay xuska munaasabadda 18-ka May oo guud ahaan baan sanadkan 2020 laga xusin gudaha Soomaaliland. Gudoomiyaha ayaa duqa degmada Burco waxa uu ka codsaday inuu shacabka u sheego meesha ay ku baxday lacagtaasi. Maayarka Gibiley wuxuu sheegay inuu cagafii ku kireeyay bulshadana uu tusay. Maayarka Hargeysa wuxuu sheegay inuu 500 oo oksijiin ah uu ku caawiyay cusbitaalka Hargeysa. Maayarka Barbarana waa loogay magaalada Sabilixna waa u sameeyay, timirna waa beeray. Innaga maayarkeennu inooma sheegin lacagtii adhiin mayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey. Xafladdiisii inuu ku dalay arooska iyo inuu agab siistay iyo meeshuu geeyey inuu ka bixiyo warbixin mugli sida inamadaasi ay uga bixiyaan lacagtii adhiin mayda loogu talagalay ee miisaaniyadda ugu jirtay 2020-ka ugu jirtay gobolka Tobdheer isaga laga rabaa. Ugu dambeyn Maxamuud Xasan Sale Bandoob gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Tobdheer waxa uu ka jawaabay dhaliilo maalmihii la soo dhaafay duqa degmada Burco u jeediyay asxaabta siyaasadda Soomaaliland gaar ahaan labada xisbi mucaarada. Hadalladii maayarkeena ka soo burqanayay maalintii dhawayd qiimeyn badan siin maayo, laakiin kelmad hadaan ka idhaahdo haddii ay cid loo qabsanayo maayarka degmada Burco si bilaa aadan loo caayo sidii ugu xumaydu maayarka Burco u caayay, rag baana u gurmaday, gurmad u sameeyey oo u hiiliyey oo maayarka Barbara bariyay oo garka qabtay. Hadduu maxkamad la geli lahaa waxa go'aan laga gaar lahaa si surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco. Marka waxba la caayay maba oran karo. Abwaankii gabiyay wuxuu yidhi deelqaa fagaare ayaa ibla isku duqulaaya dibna hadal ka yimi baa cagge loogu dawqalay. Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka aad ku fadhido? Mucaarad iskama xijin kartid. Hal inan baa kelmad kaa qoray. Karantiin wuxuu ku yahay oo isku karantiimeeyey laba gun maxkamad aad la gashay. Xataa laana waad kula jirtaa, waad ka dulmuusanaabaysaa. Waxaad leedahay ina maanu leenahay adigoo maxkamadda jooga baad leedahay aniga rag bay la dhashay. Ma adigaa mucaaradada iska celin kara inan yar oo dhalinyaro xisbiga kulmiye ka tirsan oo kelmaddaa qoray
ayaa dul qaadan kara weydii ma adiga xisbiga wadariyo soo dhaqaaqay dul qaadan karaaya waa wootaane waxaan ugu baaqaya dhamaan cidii ay aflagaada ka soo gaadhay anaga xalka seenina waayo deegaa maayirki gobolka degmada wixii suno wana sameeynaan ninku waa reeb raal oranaya hadalaan u meeldeen oo hadhowto aanu tafasiil ka bixin karin oo ku hadla sidii barigi oo lala ku jiray muuse biixi isagoo doonaya inuu adeego oo madaxweyne ka dhigo ayuu wuxuu raad di madaxweyne di muuse la doorto waa mar labaad iyo buura bal macnaheeda baa leeyahay wuu macneyn kar way iyadoo madaxweynaha la soo dhaweeyay abuur waa magaalada raga madaxweynaha ayuu warday dumar kana ku darablana way la joogana raqri magaala ma amre maanta hadaynu aanan macnaa kelmada xisbiyadu waa shirkad shirkadu waa wax la wada leeyahay isaga ba qiraya xitaa af Soomaaligi uu ku hadlayay siiqadu uu oranayay ba maayirkeena wax badan ay ka qaldeen waana halku kalaha abiyan karki laga meegay cirada guudki kaga taale nin haduu gabaan hadal ka yahay uu gagabiya wa Khalid Bakayle wararka fogaana raga xorta ee Star TV burco